السلام، أنا وحلي دان رياق كسو دواعد برنامج كلا دهو عدالكو كتو أكالي ما أنتو حكاد لنا أريما كساب سن رحمة نولا شيئا كسو دواعد رحمة وما سنتا رياق رحمة برنامج كان برانش كي كهر ري وحنا وشيك تنتا قوي قاي مسكوشك جبته مركاس نهوتيلا لقوي وحمن كشيك كرتا اي مركا كتابك قدوس كهشي ها رياق حواي آد بغنسي بدناي او إلهي بايجيه هوتل كاس هوتل لميد يعني هورين أمان تجين يعني هاد كبعدين إلهي ويجين دونا لكن ماله إلهي يقول طلق لي هاد مركان تينا وحالا كل ما مركان يعني ماشي وعجيب مركا أركينا يعني إني في عم تيم حاسدة بالير نص مركان نص الشدي وسود واري نصوي يمت سريرتي أي يوم حاسدة بال وحن ناقة أي وطن بالماشن كوميدين كان يرسك جلي كوميدين كي مركان جلي سداين وحن أركي كتاب كقدوس كوميشي يلا أني إسلام مركي سبدر وين أي ودعي أو حوي روحي إلهي بقى إلجري يعني وان مليسن وهي يعني واحد اوغاده واحد سو وناق انا لو شيده دبا سوتي بدباده يعني انه اله الى جير امرنا اله يغهرن marka heshi kitab qadis ma furtay ma aqris ma hasan inta furin waa dhunkaday marka dhunkaday markaas ay ugu dambeysay inaan xasuustayda inaan xasuus wax yeesho yani wax aan la mileysan kin yani ilaahay waa yani ilaahay waa naxriis badan yahay wax aniga dhanba korbal ii qaaday oo sariirti waa ka kacay yani samada inaan joogo inaan adduunka dib ugu soo laaban doono ma aan garaneynin يعني ولولو واحد قبته يعني سجالك عنق أن وطه يا حنانين دونا وأبنا ما وطن يعني نور الشيء ذي دم بواحد نقطة يعني أدونك دب دم مو أركض دونا ما أنا آمن سنين إن أدونك دب وصلنا قن دونا يعني واحد آمن سنة إن يعني إلهي إنه قر إيقاتي يعني وقت جي ماشي كنا مات يعني إلهي يعني واحد بكم إهن وان بري وحنا إلهي يو يعني السيدة دون توي يلي كرتلك وحن جعلان لهاي يعني السيدة جعشة إن يلو أيه جامسيد عن هوس ونقطة السيدة عروتي دي يعني أم كرسودة إلا أي كوي نادان يعني وعرور ير عد إليهن مالها عد أقمالها أني عد ماشان إيو أقمالها يعني أني أذيهم بأس أغين يعني وان أغا إنا إيو قامني سيد يعني ما أنت مكأس يعني إلهي وحير ما دام أني قرر رادنا إيو قرر يعني واحد باعت تأس أقود عن هالمر إسكدومي يعني إلهي وحير ماشان قرر أو كوي على وضن كان إنجريس كا مجرو مركز محزد هذا عمل إنجريس مرت انت دقنات اما مرجع لات انجليزي وان جعلاي وحان ربي خيري ان لا يشتو حبكان او لا خيري لاي ددك يعني ميلها وباحنا انن برتو لكن انت اللي جارين اي الهي وحو ليهي يعني ما اها ميشن ميش دغانكاغا ها ما اها دغانكاغا وان اد كو نقتا ميش اك تيميد وان اد كو نقتا واي ميشن كو تلغلي هولها ان كا ليهي ان اد اي اوفيسيت كان واي الهي وبلنتادي وان قادايا رب او ادان حريست اسكله بل دب بل هدا او نقدو balan waa igu tahay inaan ku noqdo jidkan ka imid maxaa u fahamtay markuu ilaahay ku dhahay hooliyashay yaani waxa uu fahmay yaani ilaahay waxa waaye wuxuu rabaa umada kale oo Soomaaliyeed oo aniga walaalahay ah oo adduunka islan joogno in aan washakee raxmada ilaahay iyo ruuxa qaduuska ah iyo kitaabka ruuxa muxuu sheegaya kitaabka qaduuska ah yaani inaan baro yaani waxa cilmiga aniga ilaahay baro inaan wax u sheego dadka walaalahay yaani taas ayuu rabaa ilaahay wala jiddiis inaan dadkiisa inaan wax u sheego jacayl ayuu ii doortay iyo inaan dadka walaalahay wax u sheego laakiin waxa dhacday markii aan ilaahay balanqaadkiisa aan yeelay ilaahay uu og yahay qalbigeyga in aan hadaan dhahay waan nidkeygan ku noqonayaa oo aan yeelaya taladaadi ilaahay sidii ayuu sariirti maskaxdi inaan sariirti joogan baan hadan xasuustay inaan sariirti lii u soo celiyay laakiin barnaamijkii kan ka horeeyay waa idhaahday taa cunugaay basbor ma wadanin lacagna ma haasanin markaas maxaa dhacay markaas أنا جاي باسبور مو هيسنين ما أنا كنت فكرنا باسبور أسميه لكن مركي أنا واحد حزوز تو مركي أنا هاي يعني واحد قعدت أنا كوه هاي مالها تجد أنا كوستو واحد ليا بيقول غطي بلنتين وان غاري العقتين ما هيو أو العقتين تكر هذه يا مشقين كري المير هايستا أنا جاي باسبور ما هايستا إسلام علي أنتي واحد درامي يعني روحي أيه وجامي أو هتل كي أنا كجري إسلام مركي وحال إيه كأنا فرتين إن نجوري هلاي جوري guriga li soo toosay yani guri oo yani waa wada cusub anuu unba guri wax la taabtay wax lagu cunay sariirtii gooshi wixii dhan inalka ata ana ka fiqay bacdi oo yani waa wada cusub oo ilaahay meel buu igu diyaariyay intii aan aniga dib ugu noqonay meesha ku noolan lahaa yani markii meeshii aan tagen yani maskaxdeedii waxa ku jirto cabsi oo ilaahay aan ka cabsaneen ilaahay jaceylkiisa yani aan leeyahay yani ilaahay balan baad ka qaaday ilaahay waxbu ku tusay yani bin aadanka siraata adduunkaas ku nool cid ku og ma laha maanta wax aragtay waa wax aan ii sir ah nolosheeda yaan idii ogna mala sideeban arintan balantii inaan oofiyarba ilaahu i caawi xoolana ma haysto waxaan tigid ku goosto sagaalka cunugsan ku wadi lahayn maskaxdan ku wadi lahay ee ra'yigi i caawinaad ilaahu malaa'igaaga i soo diran dhahay fikrad fiican isii sida meesha kaga bixi lahay
cunugii ayaan wacay waxaan isku talagalay inaan waco safaaradda filan aan la xiriiro dadka saaxiibaday ilaa waxaan soo wacay meesha ku noolaan jiray waddanka filan dadka saaxiibaday way yaabeen yacni waxay dhaheen raxmu waa rabnay codkaaga inaan maqalno cunuga oo baspoor u haanin ingiriiska wuu ku dhashatay miya ingiriista ku dhashay marka baspoorkii u raadinayay marka saaxiibaday markaan soo wacay aad bay ugu farxeen waan ii soo duceeyeen kabacdin talaabadii ugu horreysay aan qaaday safaaradda filan aan ka codsaday in cunuga baspoor la isiiyo aan rabay inaan dib u laabto kabacdi igumay xujeenba maadaama aan joogay magaalo yar oo magaalo madaxdan laga rabay baspoorkii laga soo qaado ilaahay wuu ii fududeeyey dadkii waxay ii soo diraan nin dariskeyga ay igu dhaheen ninkaa u gey feelkaaga iyo sawiradaada oo nin waddanka britishka ah isaga ah ku caawinaya yacni taasna waa talaabadii ugu horreysay inuu ilaahay i tusay inuu ila socdo yacni oo marna xooreen yacni haddii dadka dhan incaan oo qof kasta inoco qof kasta i arki karin laakiin ilaahay jecel yahay oo mar kasta oo ahay yacni oo idugaanahaya oo ii yahay baalashiisa iigu qabanahaya yacni idugilsanahay yacni oo isaga sidii cunuga yar markii hooyada dhasho saan u haya waxaan aanaysato in ilaahay ii xanaaneynaya hadda laakiin waa ii sheegtay intaa qofna u sheegin keligaa leeya caloosha ku haysatay ma rabtay intaa qof u sheegta ma rabin ilaa inaan qof u sheega ma rabin waayo ballantaan qaaday iyo siduu ruuxa iila hadlay yacni aada iyo aada ilaahay jecel ayuu ugula hadlay wuuna i hogaaminay wuuna ogaa meesha ku noolaan karo intaasoo caruur ah meeshaan saaxiiba ku leeyahay meeshaan dad ku leeyahay in yacni meeshaas inay nolosheyda iyo meeshii dadka badan iyo meesha ulajeedadii markii hore oo yacni ilaahay ii doortay in nafsadeyda oo badbaadiyey ayay ahayd marka waxaan rabay inaan horta go-aanka ugu horeeya ballantii aan ilaahay la galay inaan dib u laabto markaan soo noqdo inaan kabacdi aan sheego kadibna waan sheegi doonaa marka cunugii baspoorkii ninkii odayga ahaa dariska ahaa si fiican iisoo dhabeeyey waa u tegey wuuna iga gudoomay saddex beri gudahoodna yacni baspoorkii albaabkaa waa liigusoo tuuray boostada ii keentay yacni waa liigii soo tuuray yacni si fududaan ku helay talaabada labaad marka waxaan dhahaa okay tan waa hagaagday tan labaad habka loo bixi lahaa marka waa yaaba aniga hurdam ii taalo qof shaqo u taalaan hay yacni waa qof maskaxdeeda way kabantahay raxmadmaaqmaadhacay marka waxaa la yaabaa dhacay sababto aniga ilmihiiba kaban badnay iskoolka inaan geeyay aan soo celiyay xanaanadii kuwii maqnaayo weynaayen in aan sugo xilligay kasoo naqanayeen iskoolkii marka waxaan dhahay ilaahow tii koowaad adaa dhameysay tan labaadna adaa laga rabaa oo yacni fikrad isii sida meesha ilmihiina waa caruur waaye caruurta markay baxayaan markii ciyaal rorona ku jiro qofka soceliya waa la baxa markaa la hooya aniga kan ma haysta kanaan rabaa dharkaanaan rabaa kanaan rabaa aniga kabakaba in la gadaan rabaa kan qofka soceliya shoobina u baahnay oo qofkii suuq in la geeya yacni hooyo fiicanna waayo waxaan kastan waxaan jeclahay caruurteeda waxay dalbadaan inaan u helo yacni maskaxdeeda ayaa nabadeeda ah iyo ilmeygan farxadda naga dhexaysa saas iyo kalsoonida ilmaha inay ra-yigooda dhiibtaan taas oo karismadoodii markii hore aan soo baray yacni hadaa waxaan adan kahelay waxaa rabta sheego farxadda ay buuxinaysa noloshiisa marka waxaa dhacday in oon qoladii waxna siinaysiin warqad soo direen ay dhaheen qalad yara kugu dhacay intaas oo bilood yacni lacagta qaadanaysa waxay ahayd lacag qalad ah marka lacagtaadii ayaan xaqa uleedan kuusoo celinaynaa waakay raxmay la soco qaladaadkas warqadahaagina noo keen saadiswaxaan dareemay in ilaahay ila jir waxaan bu waxaani culays ku saara maba haba adub ilaahay ballanqaad yiri oo adub ilaahay yacni ila hadlay oo leeyahay yacni ilaahay u dhahay jidkaa uu ku noqo oo waxba aan haysan ilahay ogay inaan jeebkii wax ku jiro inaan shaqeyn karin inaan hooyo maskiin ahay yacni qof bini aadan oo maskiinkaa yar inaan ahay laakiin asaga indhiisii qaali aan ku aya asaga hortiisina qaali ku ah marka waxaa dhacday in oo meeshii aan tegay oo lacag aan helay lacagtaas inkasta wax lacag fiican aheed haddana waxaan fiiriyey caruurtii inaan tiket ku jaro oon ciyaalkii jidka ku rido yacni tikitkiina ma dhama lacagtaas laakiin haddana haddii wax yar lagu daro way dhamaan laheed haddana maxaa nafsadeydii maadaama oon ciyaalka aada u jeclahay ciyaal rorona ku jiraan kuwa yarna ku jiraan waan baxnay ciyaalka waxay dhahan haye ma baxeena hooy haddaan baxeena waa inaad wax noo gadaa yacni waxaan ahaa dhar fiican iyo kabiyahan ma rabno kan ma rabno kan ma rabno marka waayahay waxaan dhahay ilaahay saa jeceshaa yaal shalay adaana siiya haddana ilmihii saanay rabaan bal wax yar aad wax kaga soo gadaysa dhahay haaf ata dukaankii aadna dukaanka markaa gadna cunug kasta marka sagaal cunug min saddex shay qaato oo kabihii lagu daro lacagtii meeshiiba hal beni kumaba soo helinba waaba sidiiba si lamid ah laakiin shandadiiyo qof kasta yani asagoo cunug kasta asagoo faraxsan
oo u faraxsan inuu ku noqdo guriga uu ka yimid yani waa meeshay ku dhashteen wax ku barteen horta way jeclaayeen miya intay ku laabtaan filan way jeclaayeen sababtoo ah meesha waa meel ay barteen ee ku ciyaari jireen oo yani madax banaan ku heysteen yani meel aad u jecel ahaayeen marka caruurtii waxay noqdeen caruur faraxsan naqashadoodii ku faraxsan marka ana hadana waxaan dareemaynaa qalad miya raxmay gasho ilaahay muxuu ku sii lacagtan tikidna ku gursad ku gadatid mise lacagta inaa ciyaalkii shuban ugu gadid bal ilaahay marka waxaan dhahay bal habeenkii waa seexan way ka xoogaa yar yani nafsadeeda waxay gashay yani muruga yar waxaan dareemay ilaahay oo qalad maan galay ama hadda ma saan sameeyay saaneen ahayd bal hadda labada bilood saddexda bilood inaan hadda wax arursado tikidkii inaan arursado bal nafsadeeda ka gooyo cid waxay siinaysa malaha inaan nafsadeeda ka gooyo oon sidii ku baxo bal anaan kaga qaaday saddex bilood laba bilood gudahood ilaahay oo bal caawiyo caqli isi waxaan aan ku yareysto iyo mar dambe dan oo kale u dhicin hadda tan qalad ku sameeyay lacan ilaahay waa abraxiim wuxuu dhahay wax qalad ma aadan samayn adi sidaa hadalkaa kugu fahm ilaahay mala sheegaysan jirtay camal ilaahay waa la xariir ani saaxiib ma lahayn ilaahay waa la xariir jir sida maalintaa taas u dhacday yani ma u badneen yani nafsadeeda keligay haddaan banaanka aado haddaan suuq aado yani waxaan ogaa keliya inaa ahayn waxaan dareemay inaan aniga lidaba socdo anigaaba nafsadeeda waxaa cabsina miigu jirto laakiin waxaana bini aadankaas yaraatahay yani abo waxaan yani ilaahay ma hooshuu kaa leeyahay ilaahay jecelkiisa yani aada u dareemay ani kurismadeedina marka horena waa kurismo familka ma aan soo dhex korin aabbaya isoo koriyey iyaalan ku soo dhex koray walaalahay ah hadda laakiin raxma intana hadda ku joojinaynaa daawayaal hadda intana ku joojinaynaa waa ku soo laaban doonaa barnaamijka la dhaho adaalka kutoo kale waa maasan tihiin marka oo geolkii degday iskool maa bilaawday maxaa samaysay u dareemtay camal ilaahay siduu ku caawin jiray camal markaa keligaa eed camal ilaahay ma ka fikri jirtay camal maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya waqtiwar waqtiwar oo baxaya awiil iyo hal gabar gabartee ahayd gabar fiican maryam waxay ahayd saaxiibadayda waxay ahayd gabadhayda yacni maxaa ku hoosay gabartaan soo xasuusatay salaam hadda waa ku soo laabanay barnaamijkii meeshii ku harnay ayaan ka wadaynaa ku soo dhawaab raxma waa maasanta riya raxma ii sheegtay intaa lacag tikit weli intaa helin oo lacagtii tikitka oo ilaahay ku siiyey intaa oo caruurta wax kusa iibsadeen tikitka haddana saa ku hesheen lacagtii waa ka xumaaday laakiin ilaahay wuu ogaay tanba inay meesha ku jirto ciyaalkii inay u baahan yihiin aradan yihiin yani ciyaalkii u baahan yihiin inay way ayagiyo sidii waddanka markay kasoo baxayeen waddan fiican ay kasoo baxeen ayagoo dhalaalaya ayagoo qurux badan ayagoo dhar badan haysta ayagoo sidii ah inay ku noqdaan ilaahay ugu talagalay taasna waxay ahayd ilaahay inuu u siiyo yani deeqdiisa yani ilaahay inuu ku farcay markaa is qalbiga yar xumaaday aan ka yar walwali arintiina yani ilaahay wuxuu yidhaa ha ka walwalin tan waa ugu talagalay wax meel fiican bay martay kuma aadan ciyaarin ciyaalkii farxaddeedii buuxisay yani waan ku faraxsanahay marka wuxuu yiri maxaan dhahay marka ilaahay marka balan waaye waan qaaday balantan laakiinse waa ina labada bil saddex bil waa ina see noqotaba yani ilaah ila soco xaalkayga oy caawi oo arsaaqdan cuneynana ilaah waasac nooga dhig oo rootigana noo badi ceeshka noo badi cunto kastaa cuneyno ilaah iyo dhammaanin oo adaa arsaaqda samada naga siiya aabbahayga samada jooga tahay oo arsaaqda samada naga siiya balan baad naga qaaday shimbirahaas dhulka maraaya cirka maraaya maqaasiinay cunto ku aruursadaan maalaha arsaaqdooda adaa siiya sidoo kale arsaaqdeena ilaah waasac nooga dhig oo ilaah noo duceeyay kabacdi waan duceystay markaan duceystay ilaahay wuxuu dhahay maxaa u fikiraysaa raxmo shandadaada baar tikit inta kugu filan oo ku jirtaa aniga shandadayda lacag maba ku jirtay maxaa lacagta intaa ka baaraya maxay tahay xoolaha adi a haysatid aa meel dhigatid maxay ahayd xoolahaas xoolo ma haystaba ani meeshaas waxaa kugu jira tikitkaaga kiis yaroo dahab aan haystaa meesha iigu jiray haddaan fiiriy meesha wax migu jiro xogaa jijame iyo dahab yara ku jiro xoolaha kan waaye tikitkaaga waa buuxisaa anaa shali kusiiya anaa beri kusiinaya dahab iyo qalin iyo dheeman ilaah baa iskale bini aadanka waxba kuma laha laakiinse anaa hadii usii cid kastoo bini aadan ina waxaan rabaana deeqistan waa sii karaa
تكت كاغو هاي ستا كبعد ما شان لا بلوت سدح بلوت كفكرايبا ويك بو ميقا دمبا وعري دهب كي بنجي او لوغو تلقالي غورا سنقانا ورصدي بنجي جيان جيني وحابا انت بنجي جيان جيني بنجي غور توحرنا مركان تقنا صون نقان ميق سعاد الفرايا فيرني مركان سعاد ارقني واصون نقان وحاسن انا تكت كي صوفيرا دا تكت كان تكت كي كستو كوني واحد نفسانو هاي وحاسن لورتا تكت كفيري وحانا دي وحبا قويني اسكتورين كوني واحد نفسانو هاي حوغا لابا كنا مقارين كوني حوغاي وهاي شان بغل نوي نفسانات كبعد ماشي ان تغني والا فوري دي دهب كي جينبا تكت كي انت الربي كبادن النغات مركا النغات وابيا والعكت سي وحان انت اصبال عقو نغنيسا ما يحد بوبو كعيبة دهب كي يعني كيمان بوايبا واب عقلي جاي واب قلي وماشي انا بالذهب بنك ما ادري انت مركا اسحمر وحاب الدرهم وحاب الدولي باني ما بيجون ودن كبعدي مركا الدولي نفسدي انك الدولي ايان واحد عادي يعني وان صلع عكت ان صوق عادي ماشي ان افكي وما اقانا ضد افكي اقانا صوتي ماشي ان كسو ان اقضي تكيت كادان ورسان تكيت كماشي ان كو غايميني هو صوق داحيه دانا مركو عان لايتان وإلهي قرش أوطه ماشي كسو كوسان عيالك تكيت كي والعقن ويبيه صارتي ان سكو إلا ليو العقت يدي صوق وصاني وضدكي ان صوق بحاني بيسا دانا وحد على التليفون اللي يوصل قصة شيء دانك وش غيّة تليفون اللي يوصل قصة ها يعني ده كيف صوّع عين عمه ده أنا أقول إنه صوّع عينه وعيد الدهين لكن دقوا ما دقوا أوجي أنا كذا هو شيء ده وقتها ده بدنا درس كاتا وين ربين إن أمريكا وضع شيء كسر إن أسبرنا بلنا نود عيسى يعني إن أسبرنا يعني ودد عيسى إنه أمريكا بلنتي كمان بحين لكن بلن كلا صوّع قصة أمريكا عندي وقت يسألك لين يسألك نلقيها وعي وان ودنك دب ونقنايا رنتي آدي وحما آدي ويجي على يعني نمشي إلا قبت السيان صاحبة في عن إين غدان ناكت في كوي أنا جنيستي دولة دي وعدي الرحمة قولي لا أنت ما دبكو كنتك عرسا بلان باكا غاد نقول عصب وطبان قل أين كود جنو ويك نسوك بري طبان كنو إما فراكو سينينا أنا بري طبان كإلهي لو بريك بعد إنا ندولوه سيكستو إسكو تلقيا مرك أنا جوانك إلهنا إلهي تيسي يلا جوانك هذا يعني جوان بنجار يعني أنا بنقدم تيسي يلين يعني أي جم أوجا أنت أنا وفرن جذي جو حقد عشقينه يموجا يعني قل إله بقى ماشان يجرو يعني إله بقى بطلع ذي هاي بقى أنا قرش كلا لي وطأ أي جن قرش وناك إني إيه سمي يعني ربنا لك أي جم ما فهم سنة قرشة إلهي وطأ مرك واحد داي رالنا غدا قرينا كم سنتين فرينا كم سنتين قري وأسو هجاجي كي كصباحي فرهادنا يعني سي شرف او جاي وانا اخرى فيستان ليوا ما سنتي يعني وعجيبه هذه يعني اسكحدي واسك سعودي الماسن الهي إيه الهلنا وحكو في عنتي وحواي ان ولغي لو وين اك ديارد ادي يعورتا بسار عدميا ادي اسغال عونك ها اداوت انا ود لكن الهي ملائيس يسو درسابط الهي وانا حريص بدن هي سهره كو شغي واي وحا دعدي ان او اني واسك سعدا واديغا وحان سمينا وحان هيستا عندك لح بلاد وحنا استا لبسنا لبسنا يبرمي استا سنة وحنا استا أفر سنة وحنا استا لح سنة وحنا استا ووذا يرورع وحلا يدور داي وحنا لامي وحنا بابور مرة وحلا الأوردة أنت الأوردة يعني واسك السعودي مسك حدا إذا أنتينا ذي إذا نحيل سعت إلهي ويعني مسك حدا إذا وحيل حررت إلهي كبعد إن إلهي أسجه وقامينا وحنا ويرورع سعد ماشان وإلمهن أنا والله يا بنسي وحنا وشنددة وحرتة وحنا وألعب وحرتة واسك حير إلى وحي بعدين وحا وحين قادي كرن هور الله ودي هذه صوت شال الهي اسي وحي كلا دتك اسكسي يعني اوغا الهي ديق لي سوي بدنتا انو علاب بلس غادين قادي واي وان قادي واي اسكداي مرك وا دعدي وان دعيست وحان دايلا ملائكه اي سوتر تاكسي لبا تاكسي ان قاتي دد ميش مالا هل قف او علما هل نينو ادو في عنا علما ددكود هاي اد بو يسو عاوي الا يو الا بوركا لكن مركا تاكسي سا او سو دغاي لبنين ميلي كي مادن أقولنا إتمن وحتى هاي ملقو عابين علاقة ملقو قادنا ها هل أنا ويابن متلو مآمي طب حانو علاقة بدات كان وزوحان رأي صباك ودي جرميشان علاقة تادي أدن مهيمة كجرت معا إنت قادة واسك أمينة إلهي وحودة أودة وحان مغادة كرتا هذي ماي نافع غاداني علاقة أودة أي إلمي قاري واتين وعاني قارن هاي ستادكي ولقي ماركين ياب مركزنا إلهو ما أنت دي تن أي قسم بحيس أول وإلي جرتي حدنا وإلي جرتا وأوغاي
المان يا كلا دومين علابتان يا كلا دومين تكت كو اسكواد وحبا كما اقاني اللقاء دي انجريس وصوما في علم بقى هاي مركز فيلا نايم ماتين ما يوحا ما دودو ها مركز دادكي ويليشي المي يا لابتس اوودين ديارد دي الى سارين وحي ايجين ماشا كدولا هي كجلا هي ديارد دالباك كده ورخذي وحي دانو ايسو وضا سماي وحي دانو ايسو وضا عليان ايال كنو اي وضا كانين ايقو وحي اصو قد قد شراب ايو حاس ساسا مركز انكا غسوا بحي ودن كي ان يو نقف انكا لا تشان ودن كان قف يو اقل هين انسو قلا مركا ايماتين يعني سوك حينتي عادين ها انت ايمانين ايا هل مالين كور ايا التليفون الله صدري او هاي اوغان الماء بود ودنك ان بدن كما غنا انو كسو نقد ودنك لكن سي كبعدي وخ قرشو مو اوغي مو وخو كنقتي وخ لما فلان انا سو نقشديني انو قري ميلاس لغا مقلي مو اوغي لكن سي يعني مرك البارك سو قلنا وحان وعي اي ولا شيء ها مرك ايغان مو حريرين مو اوغي اسان اساس اسكو اوغادا ملينايا اما انت انا اسغا انت سو بخينا تا اسغا انو سو وعي او ويلكي وين سو وعي سيلين او دد سو شيغان او لمبر كلا سو سي او يير وا سو سكنا او بري بري دمبا او كلا سو ودنك فيلان او سو دولينا او ليا مركاس مني سو كخي ها البارك او يمد كبعده marka anaga soo galnay elaborka aan dadka aniga walaashii kaga soo wacay asagana elaborku noo yimid asoo yaaban boo anaga wad hadlin oo wiilka weyn isla hadleen oo maxaa aniga soo waday oo maxaa seen meel fiican aan joogteen oo wax weyn leh ana meel fiican aan joogna adiga maxaa laba sano wadankan ka maqnay maxaa adiga kugu soo celiyay anaa sanadii xogaa ka maqnay ka bacdi maashi ku wada hadalnaa markaan soo degay walaashii aan wacay weeyba yaabta war ma dhici karta ba inta aad soo duulin maxaa noo soo sheegaysaa inta arintan dhicin maxaa u sheegaysaa waxaan dhahay anigana nafsadeeda hoola kale ku jirtay markaas ka bacad walaashay way yaabtay waxayna siisay adreska gurigeedana siisay way baxday suuqay tagday joodariyaal ay soo gaday go'yaal ay soo gaday wayna soo dejisay raashin ay soo gaday yaani way noo diyaar garowday inay sagaal cunug iyo hooyadood imaanayaan si sharaf leh oo walaaltinimo ah xilki laga rabay ay ka soo baxday ka bacdana soo qaad asag wiil wax isku yino rabay inuu geeyo laakiin ani waan diiday waxaan ugu talagalay guriga walaashay inaan tago markuu ciiri laba ilmaha waaweyn ani inta iska joogno wiilkan gurigiisa idinkana iskaga taga walaashay marka ani gabadhii ku degay oo adreskeeda isku qoray ka bacdi meeshaas waxaan ka tagay qoladii dadka caawinaysay oo hooshan gacanta ku haysay familada si fiican markay noo soo waayo maskaxdooda way bay qaadi weysay yani iska soo duulay dhab maxaa la isku sheegi waa sheekadan waayo waxaan waxa sheeko dheer waayaan dhahay sheekadan ma u baahna maadaama ay joogto waxtar ku iman karaan walaa sheeta aad ay uga farxaday soo dhaweyn fiican waa halna dhinac kasta markaas walaashiin ma la degneyd ama guri ma nisiyeer markaas guri hesheen inta guriga la barasho soo baahantay guriga inta la iska meelayay ka bacdi waxaan tagnay qolada dadka qaabilsan xafiiska waan u sheegnay waddankaas ka soo naqanay waddanka wixiisa dhan waan soo hawlihiisa dhan waan iska soo jajarnay inaan ka guurnay waddanka aan ku soo laabanayna mar dambe yacni intii ilaahay noogu talagalay intaan ahayd aan u sheegnay warqadii dhan aan u baahanahay degaan u baahanahay yacni dhaqaale waxba naguma dhimin isku markii gacanta iga saartay waxaan ku noolaano adreska walaashiyan sii adreskana deganaa laakiin ma wada deganaan karna iyada waxay haysataa 8 ana 9 17 cunug iyo 4 qof oo waaweyn ma naqaneysa ka bacdi waxa way 3 qof oo waaweyn ahayn iyada ninkeed yani ka bacdi markaa waxay dhahayaan waayo raxmay wax yar suuq waayo waas waayaan dhahay dadan iska duceystay ilaa qofkan asagana balna kala qaadnayna kala tagno yani isku ma naqaneen nin inaag isku ma ahayn yani wax warqad ma haysan laakiin si waxayeen ilaahay wala jeedda kala wata ilaahay wala jeeddii balantu qaaday nabadeedii inuu buuxiyo rabay ninkan wuxuu u soo noqday in aniga oo helo warqadii furitaanka oo waxeed waa kala tagnay oo yaani warqad furitaan way adkaysay inuu helo intana ku joojinayna waadena xirga baxday walaalyaal hadda intana ku joojinayna waadona adaarta intana la soo xariirtiin telefoonkeena iyo emailkeena waa kana